waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Cadaado, halkaas oo ay ka socoto olole lagu dhisayay wadooyinka dhexmara magaalada Cadaado, kuwaas oo ay iska kaashanayaan dadweynaha ku nool magaalada Cadaado, isla markaasna ay ku dhisayaan isxilqaan. Dhowaan ayaa ahayd markii maamulka degmada Cadaado uu u saaray guddi u dhaqdhaqaaqa dhismaha wadooyinka magaalada Cadaado. Haddaba si aan xog dheeraada ugu ogaano sida uu socdo ololahaasi, saaka ayaan shaqo u nimid goobaha ay ka socoto shaqada. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yellow Xeele Shaarib Cadde ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ololahan iyo sida uu u socdo. aad u mahadsan tahay waayahan waxaa ka socday shaqo bilic soo celina oo loogu talagalay mataqaanaa in bilicda magaalada lagu soo celiyo, in jidadkeeda lagu furo. Shaqadana waxay socotay 10 cashay socotay, culayskeeduna aad u badan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha allah aad ucala raali ka dhigo dhammaan inaan mataqaanaa jidadka magaalada Cadaado xiran oo dhan iyo inta biyomareen oo dhan inaan furfurno ayaga dhan. Waxaan rabnaa oo kale oo bulsho weynta reer Cadaado iyo dadka ka soo jeeda jaaladaha iyo dadka reer Muqdisho dhan inay qayb weyn ka qaataan. Guddi aan u magacownay, guddigaas waa guddiga bilic soo celinta deegaanka la yiraahdaa, ayagaan u xil saarnay dhammaan shaqooyinkaas oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay qayb weyn in laga qaato. Hadda waddadan waa waddadii oo hotel Sharmaadka ka soo dhici jirtay oo haraalay, oo ay mari jireen biyaha ugu badan oo maanta xirneed, oo xeryo ari iyo jiingado ka dhisnaayeen iyo qorac ay shartay. Maanta waa ujeedaa hadda gadaasheeda ka muuqataa iyadoo waddo 20 ah. Waxaan u mahadcelinaynaa guddiga shaqada wada oo waday mataqaanaa 2 usbuuc hadda u taagnaa. Aana rajaynayna inay usii taagnaadaan beryaha soo socda. Degmada Cadaado waxaa ogtihiin guddiyo badan in hore looga soo sameeyey oo waxqabad badan ka muujiyey deegaanka, sida guddigii isxilqaan, guddigii horumarinta isbitaalka, guddigii talawadaag. Markaana ugu dambaysa guddiga bilic soo celinta deegaanka ayaa shaqaynaya. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino shirkadihii nagala qayb qaatay, culamaauddiinkii, ganacsatadii, odayaasha dhaqanka iyo ciidamada ammaanka oo har iyo hamiinba u taagan iyagu. Haddaba waxaan kala taaganahay qaar ka mid a nabadoonada magaalada Cadaado. Waxaan ku hormarayaa nabadoon Xasan Dhoore. Nabadoone, ka waran howlahan muhiimadda ay leeyihiin, bal u yar kuulistaag. bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer, magaaladu waa xirantay, waxaa xiray biyo. maadaama aan aragnay in biyo xireenna, waa isxilqaanay. dadkii magaalada u dhashay baan isugu yeernay. waxaan leenahay intii joogta dagaalka ay ku jirtaa, sidii biyahaas loo dhaafi lahaa magaalada, inta dabadda jirtana waxaan ka codsanaynaa meel kastay jiraanba dadka u dhashay magaaladan inuu nagala soo qayb galo. dareemaynaahi in shaqadan hadda phase 1 ay ku egtahay caawo ay ku xirantay, phase 2na la geli doono wixii ka bilowda berri ama saa dambe. phase 2 waxaa la geli doonaa in magaalada loo sameeyo marshabiyeed. hadda waxaa la qaaday ciiddii, waxaa la furay wadooyinkii, waxaa la tajwiiyey isgoysyadii. waxaa markaa phase 2 shaqadu ka bilaaban doontaa in la saaro jardiin, jardiinkaasoo marshabiyeed ah oo qofku ku aqoonsan karo inta uu laamiga xuduud ka leeyahay. ololahan lagu dhisayay wadooyinka magaalada Cadaado ayaa socday muddo 1 usbuuc ah, waxaana la filayaa inuu sii socdo maalmaha soo socda, iyadoona wadooyin fara badan hadda lagu baneeyey oo ay ugu muhiimsan tahay waddada dhexmarta magaalada Cadaado, isla markaasna hadda uu ahay ka socoto wadooyinka ka leexda laamiga ee dhexmara xaafadaha magaalada Cadaado. Cabdixasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.